gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geel Dacar oo habeenimadii xalay soo gaaray magaalada Cayre Gabo ayaa saaka xarunta gobolka Sanaag ka bilaabay diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dawladda ee gobolka Sanaag kaas oo muddooyinkii u dambeeyay hay'adda shaqaaluhu ka waday gobolada dalka Somaliland waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Sanaag Maxamed Sangal iyo gudoomiyaha ku xigeenka hay'adda shaqaalaha Somaliland waxaan halka miidiyaha u marinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka ka hawlgala inay si degdeg ah xarunta gobolka u yimaadaan si ay magacooda iyo haadiriska u dhameystirtaan muddo yar oo kooban bay soconaysaa waxaan ku amrinaa dhammaan shaqaalaha inay si degdeg ah xarunta gobolka u yimaadaan maanta waxay noo timi hay'adda shaqaalaha dawladda waxaanu bilaabi doonaa insha Allah hadii Ilaahay yahdo shaqaalaha dawladda diiwaangelinta shaqaalaha dawladda oo socon doona muddo yar oo kooban waxaan ku wargelinaynaa dhammaanba shaqaalaha dawladda ee jooga gobolka Sanaag inay kasoo diiwaan galaan xarunta gobolka oo isdiiwaan geliyaan waxaad bay u tahay hay'adda shaqaalaha inay mar la soo gaadhay maalmihii iyo waqtiyadii ugu dambeysay howlgal soo socday muddo 2 bilood iyo 12 cishaa waxaan imika joognaa waa gobolkii Sanaag magaalo madaxdiisa Cayre Gabo waxaanu halkan u nimid inaynu hubinno shaqaalaha gobolka jooga tiradooda waxaa kaloo daba socon doona insha allahu tacaala sidii gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu dhowr jeer ku celceliyey tayayntoodii waxaa jiri doona goobo ka baxsan magaalada Cayre Gabo oo lagu shaqayn doono laakiin madaxda isduwayaasha gobolka iyo madaxda hay'adda shaqaaluhu markay isla qorsheeyaan ayaa degmo walba goobta loogu shaqaynayo la sheegi doonaa marka dadka laftooda meelaha fogfog jooga ambaba aan gaadhi wax ku raacan haysan waa loo sheegi doonaa halka ugu dhowe loo tegi karo ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Geelle Maxamed Dacar oo ka warbixiyey faa'iidada uu tirakoobkani u leeyahay shaqaalaha dawladda maanta geedigii ayn ugu jirnay sahaminta xogogaalo noqoshaha iyo ceelaalyada qaranka jamhuuriyadda Somaliland meel halkan aan ahayn in loo raray saaka wuxuu marayaa gobolka Sanaag caasimadiisa Cayre Gabo maanta sidan oo kale waxay ka furantay isagana gobolka Sool caasimadiisa Laascaanood marbay siis barbar socdo u soconayaan Sanaag iyo Sool si labada gobol loo diiwaangeliyo waxa ku soo dhow dhammaadka hawlqabadkeena muddada dheer soo wadnay ee ahaa xogogaalo noqoshada xaaladda shaqaalaha si aynu u kobcinno xirfadooda xoolahooda xasaanadooda iyo waxay xurmo u baahan yihiinba si aynu u kordhino waxa lagama maarmaan ahayd inaynu xogtooda marka hore soo helno xogtoodiiba maanta aynu Cayre Gabo u marayna degmooyinkeeda kala duwan ee dhaadhacsanayn u tagi doona gobol walba geed walba iyo guri walbaba waxa u qorsheysan hay'adda shaqaaluhu inay shaqaalaha halkooda ugu tagto duruuftooda soo arkaan xogtooda wareystaan arrintan aynu wadnaay mar waa qof mar waa hay'ad marna waa heer qaran qofkay baahidiisa ka bilaabmaysa ilaa qaranka ugu dambeynta ay gaadho dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin maalinta wanaagsan baa inoo furantay shaqaalaha qaranku hiil baynu u nahay ee hagardaamo kuma nihi ceelaaliyaynu u nahay caawina ee caydhin uma nihi hiilkoodaan u soconnaa saaka inaynu horumarino ee uma soconayno hagardaamaynaa mayaga dhibaataynu cabdiraxmaan axmed ilsaar star tv magaalada Cayre Gabo.